cabdi maxamed liqliqat oo ah wakiilka dalka soomaaliya u fadhiya dalka burundi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada muqdisho ay ku haystaan dhul uu haysta mulkiyadeeda taasoo ay leeyihiin reer maxamed ibraahim liqliqat oo mas-uulka arrimahaasi qaar kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim horta waa warbaahinta waa salaamantiinsa u dhantihiin waana ku faraxsanahay maanta inaad gurigeyga aad ugu soo booqateen arrin culus i haysato oo dhul uu leeyahay jeneraal maxamed ibraahim liqliqato oo ahay guddoomiyaha golaha shacbigana ahay oo ku yaallo degmada cabdicaziis ka soo horjeedo kawaan bari jid u dhexeeyo oo cabirkiisu yahay 20 ku dhufo 30 ah waxaa igu haystaan 2 shaqsi oo saraakiil ah ilaalada dowladda hoose ah oo la yiraahdo jeneraal cabdinaasir maxamed indhaqarsho iskula baxay iyo axmed xuseen mahdi oo gaashaanle sare ah dhulkaas ku habsaday oona diiday inaan dhulkaas aan dhisto anagoo ka haysto ruqso gobolka banaadir ay i siiyeen dhismada ruqsada dhismada iyo ay siiyeen sugnaanta anoo ula imid warqad cumar tugunbe soo diray inaan dhulkaas aniga aan leeyahay maxamed ibraahim uu leeyahay iyo waxay iyo geometarkii cabiray meeshaas axmed sheekh geometry cabiray axmed sheekh oo dhulkaas xaqiijiyey inay iswaafaqsan yihiin dokumentigii dhulka iswaafaqsan yihiin anoo wato iyo anoo waxay isubiyeen sugnaanta isubiyeen taas ay tahay waxay isiiyeen dhulkaas inaan dib aan u dhisto dhulkan markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka banaadir waxaa ahay tarzan markaa aan lele ku dhegsaday labadan shaqsina waagaas ma jirin mana joogin meesha kabacdi alleeliyaasha ay iga jibiyeen haddana dib aan u dhisay alleele kale wax jibiyaan aqoon waaye ayaa markii dambe qirtay haddana way jibiyeen alleeliyaashii markii dambe markaa damca inaan dhisto oon dhagaxdii keenay dhagaxdii meesha ka qaadeen dhagaxdii ay ka qaadeen hadda maanta degmada kaara hortiisay ku daadsantay ay ku daadiyeen dhibaatadaas ay ii geysteen dacwadeeda mundey socotay waxay bilaabatay dacwadeeda waagii guddoomiyaha gobolku ahaa yariiso allah u naxariisto waxay yariiso guddoomiyihii markuu ay habaabiyeen mar habaabiyeen labadaa nin wuxuu u diray guddiga khilaafaadka guddiga khilaafaadka muddo ayagoo la maqan waxay soo jawaabeen taariikhda 11aad bishii Janaayo ay soo jawaabeen ayagoo ku soo jawaabay in dokumentiyan lasoo hubiyey dhulkan wuxuu ku yaallaa degmada cabdicaziis dan guudna ma ahan waxaana iska leh mudane maxamed ibraahim waxaa saxiixay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka daacad iyo waxaa saxiixay agaasimaha waaxda dhulka xasan xaaji abuukar iyo agaasimaha farsamada cali macalin xuseen warqadaanna waxay ku socotaa guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada taliyaha qaybta guud ee booliiska banaadir taliyaha ciidanka ilaalada degmada xamar guddoomiyaha degmada kaaraan guddoomiyaha cabdilcaziis waxaana soo qoray warqadan guddoomiyaha maxkamada gobolka banaadir doctor muuse macalin maxamed isagoo amraayo in maxamed ibraahim liqliqato dhulkiisa la madax banneeyo waxaan ka xumahay maanta maxamed ibraahim oo magaciisa waddankan yaallo in 2 shaqsi oo dowladda hoose ee saraakiil dowladda hoose inay dharkii dowladda ee dhulkii liqliqata ku handadaan ay haystaan gacanta ku haystaan marka waxaan codsanayaa aan ka codsanayaa madaxweynaha farmaajo iyo waxaan ka codsanayaa prime minister khayre iyo waxaan ka codsanayaa cumar finish oo guddoomiyaha gobolka banaadir ah in intooda ay arrintan wax ka yiraahdaan niman oo mas-uuliyiin sare ah cumar kala hadleen arrintan cumarna weli kama soo jawaabin arrintan marka anigu
umaleen maayo maxamed ibraahim inuu raadsanayo amreen maxamed ibraahim inay raadsanayaan dhul ay dowladda leedahay. Dowladda hadday annagana weydiiso waa siin karnaa dhul, haddaynu yidhahna sii waa siin karnaa, annaga dad dowladda ku soo koraanahay hadday u baahdaan dowladda waa siin karnaa, waxay u baahdaan kaan degana hadday yidhahna u baahna waa siin karaa. Laakiin in lii dhaco xaq maahan.